مبارك، عيد مبارك. أركن هو برش ميديا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بروح نسوق هذا لأن قيبها كل دوانا يكون سابسن دولت خصي إيه هرجيسا يو نظام كيا وحقوق قبلنا هيد جودهان ما دام أي روبف كبلاب من حلقي روب كنا إنه كشرنو أي هذا تضوح هيك عبنا يعني إن قيبه جادت كأي مرة تشيرين أما تشيرين الشيء دي طبيعي جها ما دام هرجيسا تعمل بورة ليه وأنت بدن لاقها قيبها كل دوان كصوت رئيس مرة تشيرين meelaha go'an oo cayiman oo lagu yaqaano ay yihiin in haddana kuwaasi qaybihii dhul ahaaneed ee ay marayeen qaar ka mid ah ay noqdeen dhismayaal taasoo ka caagan in dhulka had iyo jeer ay dadku maraan ama biyo mareenada ah ay dadku dhistaan taasoo halis ku noqon karta lafahooda iyo hantidoodaba laakiin haddana si kale markaad eegto bini'aadamku ay markaas ula tacaamilaan oo ay noqdaan dadkaasi in wax jaaba oo kale ay u dhigaan si ay markaasi meelo kale ay u banaystaan oo aan ka dheerayn dhulkii ay mari jireen halkan waxa ku yaalla guri oo dadkaasi qof kale isagu ku soo dooyay iyagoo ugu cabanaya mayrka magaalada Hargeysa halkan waa Bruce Media oo kale fadlan subscribe-ka ha iloobin kana bogo warkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dadka jaar kala ah gurigan oo ka waramay waxyaabaha sababay dhibtan biyo waxay ka soo baxaan halkan oo laagto afkeygu wuxuu ahaa halkaas soo maraysay geedahaas soo maraysay bartaasi ka soo buuday halkan ay maraysay marka halkan marka drainage laga dhigay waqtigii ugu horeeyay ee guriga reeruhu ay degeen drainage kima marka la xiray hadii la xirayna biyihiina joogsadaan bay keentay marka haddii joogsadeen waa kuwa guriga dumiyay qaar dumiyay marka kuwa kale way ku jiraan sakadan oo dhana biyuhu way fariistaan inay duntay noqonaysa marka halkaas ay marka darushay drainage-ka uu ka asan yahay marka drainage-ka hadii la furo cidna waxba yeeli maayo biyo halka ugu may mar cidna waxba dhib u geysan maayo qanshinkan waa qashinkii biyuhu ay soo qaadayeen iyo xaafad waxay iskaga soo rogayeen marka meesha gudaafad bay noqotay kolka drainage-ka la xiray dowladda waa nolo waa nolo wadaagnay soltek xitaa wiim maayir ku xigeenkiisana wiimadow ogyahay kuwa kalena way ku xigaan kulli dadna way dhiman doonaan inay degdeg loo soo gaadhaan gaarsiinana codsigaasaan ku codsanayna dawladdu inay degdeg u soo gaadho maayirka iyo maayir ku xigaan kanaanu gaarsiinayna xitaa madaxtooyadaanu gaarsiinayna inaad drainage-kan noo furo si ayna dad dhamaan nooga dhiman guriga dhamaanayna inay wax u noqon dhinaca kale waxay iguna halkaasi ka hadlay qoysas badan oo jaar lahaa gurigan waxayna farin u direen xukuumadda iyo maayirka caasimadda waxayna ka codsadeen inay u yimaadaan kadibna ay la arkaan baneeyaanna meelihii ay biyuhu marayeen si aanay dhibaato kale u geysan dowladdayda ayaan la hadlayaa biyahaasi halkaan nagu qaaday ee aqalada dumiyay ee aqalkaasi dumiyay waxay duminayaan hadday ugu yar yihiin afartan aqal way duminayaan biyahaasi waxa weeye meel bay mari jireen oo ay lahaayeen meeshu way mari jireen nin baa xidhay markii uu xidhayna ha igu qabsan baan idhi aqalka ku xigaanahay ha igu qabsan baan idhi kolkaan diiday inuu igu qabsado yuri waan daloolinayaa aan kugu qabsado biyihii waan ogolaaday kolkuu yidhi waan daloolinayaa ayuu dalooliyey ayaan ogolaaday laag bay iska ahayd weligeed diyuhu marayeen dabadeetana waa kaa ku xidhay dee kolkuu labadii dhanba dalooliyey ay biyihii aanay marin laba ishiyo saddex ishi ay mareen buu labadii dhanba ooday ninkaasi waa kaa aqalkii u horeeyey aqalkii labaadba way dumeen aqalka ka shisheeyaanaysna wuu waxaysan yahay waxaan leeyahay dowladdayda iyo maayirka hanu maanta ugu ridnay ee ku soo baxay waxaan u leenahay maayirku isagoo mahadsan inuuna arko uu soo maro uu noo yimaado oo daadkan wixii la duwi kare daadkan waa laga ilaa iyo waxa la soo duway imisa kilomitir baa la soo duway oo qof waliba iska soo duway wixii la duwi karaya la duwa ninkaasina uu daadkan naga furo ayaanu doonaynaa sidaas aqaladii nooga wada dumayaan waxaan dowladdeeda sharafta leh aan leeyahay inaad ii aragto oo maayirku ii yimaado oo dowladdu ii timaado oo cid waliba aragta ayaanu doonaynaa oo meeshii laagtu ha jirtay maxay ahayd ay laayeen la furo oo maanta ay maraan lacagtii baan ula bixinay lacagta ila bixi buu yidhi kun iyo saddex boqol baan bixiyay reerka kale igu xigaana saddex boqol bixiyo kun iyo lixdii boqolba wuu haystaa ninkaasi saw maad garan kolkii dambena xoog buu noo sheegtay dad waxaanu ahayn iska masaakiin oo maanta ah haweeno rag nala joogin sidaas u wada xidhay dabadeetana waxaan doonayaa dowladdeeda sharafta leh inay aragto oy meesha timaado jaarkana ha la ii weydiiyo meeshan dulmi badan baa yaalla dulmi badan kii waxaysta biyihii wuu iska leexiyey kii miskiinkaan waxba haysan baa lagu leeyay
leexiyay anagu waxaan u baahanahay maayir ku inuu xafada yimaado gurigii horeeyay baa dumay kii labaadna uu dumayay labaad dumay kii kalena uu dumayay waxaan u leenahay Cabdikariin Axmed Mooge saa ugu dhaqsaha badan la noogu kaalay meeshan dulmi baa yaalla adun baan wax ka qaban kara noogu kaalay ma adkaysan karno jaarkii baan noo waan gubeyna caruurtii baan ilaahay uga bixiyo wax uga baxay ma jiro hanaloo yimaada Cabdikariin waxa fada kaalay baan kulaadun baa wax ka qaban kara waxaan halkan baaq uga dareynaa dawladda sharafta leh waxaan u leenahay waliba qaas ahaan maayirkan u direynaa waxaan leenahay dad baa halkan ku dulman guriga aad arkaysay imi halka idinka muuqda waa guri waa labadii waalidba ay ka dhinteen inaan xanuunsanayo oo kaliya dhex jooga daadkii baa qaaday hanti ugamay bixin caruur yar la joogtay unbaa ilaahay ka bixiyay waxaan leenahay maayirka sharafta leh iyo dawladda dhexe waa inay soo gaadhaan gurmad reerka u soo diraan iyo umada Nabi Maxamed Islaamka ee ka naxayse jiir dhexa ku yaalo iyo madaxweynaha ee ka sharafta laba waxaan leenahay reerka wadada waa lagu xidhay awood baa loo sheegtay laagtu biyu meel bay maraan afarta sanadood meesha marayeen kama leexdaan waa la duway awood baa loo sheegtay waa la xidhay meel walba biyo mareenaba wadadeeda waa la garanayaa waxaanu leenahay maayirka sharafta leh degdeg u soo gaar reerkaas waa reer jilicsan inaan xanuunsanaya jooga isku naxab u yidhi ilaahay maayirkeega Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay dadkii ku ololeeyay baanu dadkii ku codeeyay baanu nahay jaarka jilicsan anagu ilaahay dartii baan ugu hadlaynaa waa in si degdega loogu soo gurmadaa waa guriga aad arkaysaan sida loo galay waa adiga arkaya dhinac walba biyi lagaga ooday ee awood ilaahay awood bilaadan loo sheegtay biyuhu meel baa la daloliyay waana la banaday sida ugu dhaqsayaa badan waxaan leenahay dowladda sharafta leh inay soo ogaato reerka degdegna ay u timaado ayaanu baaq dheer iyo baaq gaaban ba u diraynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyn waxay soo wanaag halkaasi ka hadlay wariye Sadiq Khadir Cabdillaahi wana bihi gurigan degana ee uu ka baabiyay hantida wuxuuna ka waramaya saameynta roobkaasi uu geystay bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah Sadiq Khadir Cabdillaahi isla markaana ninka dhibaatada ku dhacday ee gurigan leh salaamahay darad roobkii daayay ayaa dhibaatada ugu weyn oo geystay alaabta dhan u qaaday carruurtii madar kaga saaray gurigiina uu dumiyay dhibaatadaas waxay nahaysatay imika 10 sano arrintaasina waxay timid markii wadada halkii uu biyuhu marayeen la xiray ee nin guri ka dhistay maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda dhexba waxaan ugu baaqanahay waxa weeye arrintan inay wax ka qabtaan sababtoo ah dhibaatadan intaa kuma ekaanayso guriyo fara badan way dumi doonaan alaab badan waa la waayi doonaa dad badanna waa la waayi doonaa waxaan leenahay si dhaqso ah looga soo gaaro oo xukuumadda hadda timaado dawladda hoose gaar ahaan gudoomiyaha degmada iyo maayirka caasimadda u haymaadaan Abdulyus Umar Bulsha TV magaalada Hargeysa.